ودادنا جدك صدنك أيه وقبيدا دنك كفرت ودادنا يا كوجين إذا هلك أيك صعط اسمها حافظ عصري هم قالوا ذكروا ولا قد صيوا جدك لفتي سواها وكم ذي أنت مشروع عصير قليجي مقالو ده حسلون عاصمة بنتلان قروة هيا لقى عادة يا دكا كفرين أفر كيلومتر مكا تقتد هيا قاريسة حالك وكسعده اسمها حافظة عصر يا أمل فيلي كل كاعد فقاق قنسو قرتو هيا فهميسة حجمي قهوشة حالك كسعطة جد كان لنداميي هل كان أي أسعدي وإلنك إلى لضا له لقى قلو قوبتا وكسعده اسمها حافظة عصر يا أمل فيلي انت اينا قد قلين وانا ابلا ابلين ان دبكو عليو سياد فهم بوحا وقهشو هل كان الله سعدو لغو نقشادا واسدا يا حافظا يو اي كان دونتو لما يستر كدب حافظا سي قودة هاني دو حيكا كوبان تاهي بغولي لباتان هكتر وانا باوندريك حافظا نواكو دواب لح كيلومتر دينا هو سحرو حلين او واحد سعدا اسمها وجيقا كواد اي حافظا عسرقا ايادو اولا ربو إن لبسنا جوده هاد لجودي صو إن كبدنا لب بقول أو جري أو دجانا يجوبها أدقية دبل شدة وحتى لا بد أسحق الدونة صدق وجهه كله إلى الله قد ما استريه اسمها حافظا أول ربه إن لهير جليه إلى كون جري إياه كبدنا جري هاد دجانك هل كان لجهير جلينا يو وها يسقطيران إلى سدات جات وحلاقي بيه سدات نوع جريه شن كمل جري هكان وها يهين جري هلاقي قانون دحكنس ama banglo saddex kamida guriyahan waa guriyaha dabaqyada ah ama G plus 1 kuwaas oo ayagana aad iyo aad loo naqshadeeyay intaasii waxa dheer dhismaha danta guud oo iyaguna muhiim u ah xaafadan kuwaas oo qorshuhu yahay in bilow gaba la iibiyo masaajido casri ah madaris school international ah supermarket cafeteria restaurant hotel swimming pool goobay carruurtu ku ciyaaraan garoomo loogu talagalay kubadda lagu ciyaaro goobana siino biyo macaan iyo security system oo 24 saac ah si hadaba hawshani habsami ugu hirgasho bilowgiiba waxa deegaankan lagu diyaariyay shay walba oo shaqadu u baahan tahay dhamaan noocyada qalabka kala duwan kiisa yar iyo kiisa weyn gaadiidka iyo sidoo kale warshadihii diyaarinayay agabka dhismaha ee ay shirkadu ku hirgelin lahayd xaafada ama real estate taasina waxa ay keentay in durba hawlaha muhiimka ah lagu dagalo sida in tabtii naqshada u muujinaysay loo dhiso xafiisyadan hawlaha laga agaasimo halka loo socdo waa dhismaha magaalo dhameystiran oo leh wixii laga rabay magaalo casri ah intan hirgashayna waxa ay tusaale togan u tahay sida ay u ekaan doonto xaafadan casriga ah ee Amal Village oo ka dhismaysa koonfurta magaalada Garoow ee caasimadda Puntland dhismaha xaafadan waxa Amal Real Estate ay ku maalgelisay milyan dollar iyadoo loo qaybiyay afar waji imika uu socdo dhismaha wajiga koowaad waxaa loo gudbay dhismaha guryaha deegaanka ah oo qaarkood dhameystir ku dhow yihiin iyadoo xaafadan aqal walba oo laga dhisayo aad looga taxadarayo tayadiisa waxay ka bilaabataa shaqadu marka horeba in la ogaado soilka ama foundationka ay ku fadhiyaan guryaha kadibna markaasi loo process gareeyo foundationka ugu macquulsan oo gurigaasi stable ka dhigaya oo hadhow guriga inuu dildilaac iyo crack uu ka yimaado ka ilaaliya halkan waa qaybta tay ilaalinta ama shay baarka ee shirkadda shay walba oo galaya dhismayaasha ka socda xaafadan Amal Real Estate waxaa loogu talagalay in halkan la marsiiyo ka hor inta aan guryaha lagu dhisin ama jidadka lagu dhisin shay walba waxaa la mariyaa tayadiisa in la ogaado si lagu ilaaliyo dhismaha tayada shubka ciidda wadada wax walba mashiinada dhan wada dhameystiray walxihii tayadooda la hubiyey ayaa loo gudbinayaa dhismaha shaqaduna tallaabo kasta oo la qaadayo waxay u baahan tahay taxaddar iyo mas-uuliyad dheeraad ah intaasi waxa dheer in la diiwaan gelinayo wax kasta oo dhismahani gelaya waxaan rajaynaynaa mulkiilayaasha guryaha markii guryooda lagu wareejinayo xogta guriga lagu dhisay materiaalka ee haya guriga la geliyey intaba in maaragtay si waafiya loola wadaago si uu ogaadaan quality-ga gurigooda iyo cimriga gurigooda uu yeelanayo waxaan ognahay in aradka ugu weyn ee ka jira magaalooyinka dalkeena uu yahay dhir la'aan xaafadan si cagaarintu waxa ay ahayd mid markii horeba ugu jirtay muhiimadda koowaad oo bilowgiiba loo guntaday dhugo sida ilqabad kale ee durba cagaarku isu qaatay ogsoonow dhilaynta xaafadani waa mid ku socota sheekh injineer dajiyan oo loo fulinayo sidii loo qorsheeyay iyadoo oo la raacinayo jardiinada jidadka iyo goobaha loogu talagalay nasashada iyo looga baxsiga ilaa hadda inta noo dhisan 110 120 hektarkaasi ka mid ah way cagaarantahay waxaana ku beeran dhir
waxaana rajadu tahay ama qorshuhu yahay in la gaaro ilaa 300 deegaanka waxaa lagu dadaalaya in aan la dhalan rugin ee lala falgalo sida togan oo labadiisa gowdhir la raacshay iyada oo haddana xaafadan si heer sare ah looga maareeyay biyaha roobka sida kala xaafadu waxyaalaha ay kaga duwan tahay meelaha kale waxaa ka mid ah infrastructure ka xaafada oo loogu talagalay xaafadu inay lahaato drainage system ee la jaanqaadi kara dunida kale kaasoo ilaalinaya water storm-ka iyo rainwater-ka biyaha xaafada in si habsami leh ay u aruuraan si fududna xaafada uga baxaan aysan xaafadaha aysan biyuhu ku laaban sida oo kale waxaa dhab looga taxadaraya adeegyada kale ee xaafadani oo si casri ah loo hirgelinayo xaafada infrastructure-keedu waxyaalaha aadka looga taxadaraya waxaa ka mid ah in facilities-ka iyo utilities-ka kulle ay noqdaan underground waxaa ka mid ah waxyaalaha underground-ka ah cabling-kii network-ga korontada iyo wixii biyaha la xiriira oo dhanba inay underground noqdaan oo aysan xaafadu yeelan overheads iyo maaragtay baalasha meelaha ka taagan oo hadhow riski keeni kara waxaa la rabaa marka howlahaasi u hirgalaan sidii loogu talagalay in halkan ay ka dhisanto xaafad casri ah oo leh goobo ganacsi oo dhammaystiran guryo deegaan oo dhowr jaad ah xarumo caafimaad oo heer sare ah iskoollo tayo sare leh masaajido xarun booliis laami casriya oo dhammaystiran biyo nadiifa oo macaan iyo koronto joogto ah waxaa intaas dheer goobaha dalxiiska iyo nasashada oo inta la cagaashay dhab loo naashnaashay taasi waxa ay fariin cad u tahay kabashada dalkeenna oo isaguna inoo ka baahan in la maalgashado sida oo kale amal real estate oo tacabkan gelisay xaafadan casriga ah waxa ay u gacan haadinaysaa soomaalida u hilowday dalkeeda oo u jeelan in ay soo guryo noqoto oo maxay ugu gacan haadin weyday haddiiba dalkii laga hirgeliyey deegaan u diyaarsan sida midkii ay u dooleen ee horay duruufta u geysay.